السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسن داوديشي النقيمة هبدن ميل كستواد عالم ككجو كتان داوديا الكسو دواد برامج كينا قطبادا ندكوبسو قدبين دونانا وحاقايب كنغون ايا إتوبيا او قادي تلابا او غسيدة ريسا حيسة دكالان حيسة صوماليا عيدما بدن او غاشامن نكسو دابوشي حدك إلو داكتا صوماليا حلي اي مال حساسي اهم ريسا حيسة دا حيسة لابدا دل عيدن كجيسياش قران كصوماليا دو دولتوس ملتري سميي warbixin kan nixinaysa cadawga umada Soomaaliyeed ayaan daawadayaal barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa qodobada kala waxa qayb ka noqonaya Saciidani oo qaaday talaabo dhirigelin u ah Cabdi Axis lafta gareen iyo warbixin shan qodob ka kooban oo loo diray hadaba warbixinta loo gudbiyay shan qodobna ka kooban maxay tahay iyadana daawadayaal barnaamijka yar idin kugu soo gudbin doonaa waxaana daawadayaal barnaamijka si faahfaahsan idin kugu soo gudbin doonaa dhinaca kale warbixinta ku saabsan bandhigga dowladuska military ah ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed balse saaxiibyaal inta aanan u gudagelin barnaamijkan waxaan idin ka codsanayaa saaxiibyaal inaad muuqaalkeena u qurxisaan like-tan oo saartan kuna soo biirtaan channel-ka aan ku leenahay YouTube kambalalkana u furataan aan ku bilaawno xilligan dawladda Itoobiya ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay kuwaas oo ay ku kicinayso umada Soomaaliyeed sidoo kalena ay ciidamadeeda heegan ku gelinayso dawladda Itoobiya ayaa ciidamo aad u badan oo gaashaaman ku soo daabulayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyadoo oo xiisada labada dal ay meel aad iyo aad xasaas u ah marayso talaabadan ayaana imaanaysa maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis military kaasi oo 10,000 oo askari oo masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya sidoo kalena dib looga keeri doono tiro kale oo intaas ka badan waxaana ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta maadaama ay ku kacday xad gudub ka dhan ah qarannimada madaxbanaanida dalkeena iyo sidoo kale mid dowladeed isbedelkan ayaana Itoobiya ku noqday mid naxdin weyn ku abuuray dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa durba bilowday iyadoo oo ciidamo aad u badan la keenay xuduud beenaadka Itoobiya la wadaagto Soomaaliya maadaama dhulka dowlad deegaanka iyo meelo badan oo ka mid ah oo hadda ay ciidamo keentay ay yihiin dhul asalkiisu uu Soomaali ama Soomaali ay lahayd dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa waxa uga sii dari kara xiisada yaani dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ay wado ayaa xilligan wuxuu yahay mid xiisada uga sii dari kara iyadoo oo taasi ay keeni karto in dagaal culus oo aad iyo aad ay Itoobiyaanku uga shalaayaan uu ka dhaco gudaha Soomaaliya Itoobiya waxa ay god mugdi ah ku riday rajadii iyo saaxiibtinimadii Soomaaliya markii heshiis isafgarad ah ay la gaartay Somaliland kaas oo aysan ogolaansho ka haysan dawladda federaalka ee Soomaaliya taasina waxa ay keentay in Itoobiyaanka ay walaac badan xilligan ka muujiyaan in Soomaaliya ay sidoo kale heshiis la gashay Masar oo ah cadawga koobaad ee Itoobiya isafgaradkaas oo si weyn ay ugu carootay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii Itoobiya isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisada labada dal ayaa waxa ay ka dhacday amaba ay ka dhaceen gudaha waddanka Turkiga muddo laba jeer ah labada jeerna Soomaaliya ayaa ku adkaysatay go'aankeeda ah in marka hore Itoobiya ay raaligelin ka bixiso wixii ay sameysay adduunkana u sheegto inay Soomaaliya ku xadgudubtay labada dal ayaa mar kale u ballansan wajiga saddexaad ee wadahadalada Turkiguna uu garwadeenka ka yahay mana muuqato isbeddel xal looga gaari karo xiisadda iyadoo hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay u muuqdaan kuwa xiisadda gaarsiiyay meeshii ugu adkayd taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya ayaa bishiiba laba mar tagaya gudaha xuduudaha ama xuduud beenaadka Itoobiya la wadaagta Soomaaliya shalay ayaana ugu dambeysay oo uu barhaano juula tagay magaalada lagu magacaabo Garba Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaas oo uu dowladus military ka sameeyay wararka soo baxaya iyo xogaha sirdoon ee la helayna waxay sheegayaan in taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya General Barhaano Juula uu hadda tagay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya halkaas oo uu durba ka bilaabay indhaindhayn iyo sidoo kale in ciidamada iyo dhammaan saanadaha Itoobiya ay haysato la keeno xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiyaanku waxa ay markasta isku dayayaan sidii ay dagaalka iyaga u bilaabi lahaayeen waxaana muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arintaasi la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidamada Itoobiya sameynayaan dhinaca kalena daawadayaal hadii aynu eegno
لولاتوس ميلتري او ان عادي اهين ايه سمايين عيد مدحو قدالك سوماليهد سوردان اد اركتان نوا سوردي لغا سوقادي قوبها اي عيدن كحو قدالك سوماليهد كو سمايين لولاتوسكا حوكتان او حوك ميلتري اسلاماركانا ما دام او ودنكو عدو ششايين لدقا لميو aan u qarinay meesha uu ka dhacay bana dabcan ee dowladuskan military laakiin sida aad halkan ka aragtaanba waa itus oo itaabsi sida aad aragtaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladus military oo aad iyo aad u xoogan sameynaya dadka niyadoodu qayb ay tahay amxaarada ee ka soo horjeeda guusha qaranka Soomaaliyeed waxa ay dhihi doonaan sawiradan waa sawir hore ama mar hore ayaa la qaaday iyo dowladuskii la yaqeenay kan ma ahan laakiin dadka geesinimada iyo wadaniyadu ku jirto waxa ay sameyn doonaan inay kumantiga ku dhirigeliyaan ciidanka xoogga dalka inaga iyaga ayaa geesiyaal inoo ah iyaga ayaana haysana hub kasta oo haystaan waa inaan niyadda ugu dhisna kuna taageerno dowladuskan military ayaana waxa uu ka dhacay gudaha Soomaaliya meel kamid ah oo aanan xogteeda arimo sirdoon darteed aanan banaanka loo keenin dowladusiyada militariga ee ciidamada xoogga dalka ay sameynayaan wararku waxay sheegayaan in bishan dhexdeeda ay ku soo biiri doonaan ciidanka Masar waxayna Masar diyaarisay 10,000 oo ciidan kuwaas oo isugu jira bad iyo barri iyo ciidanka cirka sidoo kalena wata gaadiidkooda iyo saanadooda military laba diyaaradood oo ah kuwa waaweyn ee militariga ayaa Masar bishan horeantii keentay magaalada Muqdisho waxaana ciidamadaas ama diyaaradahaasi ay keeneen saanad military oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale wararku waxay sheegayaan in gaadiid gaashaaman oo aad iyo aad u waaweyn maraakiib dagaal ay Masar u soo wada Soomaaliya si ay qayb uga noqoto howlgalka looga hortagayo cadawga Itoobiya kaasoo raba inuu duulaan ku soo qaado umada Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa geesiyaasha kaliya ay Soomaaliya leedahay dadka Soomaaliyeedna ay leeyihiin taasina waa mid waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed in uu taageero ciidankiisa Itoobiya waxa ay dhigta ku haysaa 1977 wixii dhacay General Barhaano Juula oo maalinnimadii shalay ahayd hadlay ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay burburtay 1977 waana mid kaliya ee Itoobiyaanka marka ay afka kala qaadaanba xusuusta maskaxdoodu aysan ka bixi karin jabkii ku dhacay 77 iyaga oo maalin kasta dhaha Soomaaliya way jabtay laakiin sida dha saxda ah Itoobiya maanta iyada ayaa burbursan oo qoomiyadba qoomiyada kale ay dagaal kula jirtaa Abiy Axmedna aanan ba awoodin inuu ka baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya hadaba daawadayaal xiisadan iyo wixii kale ku soo kordhay barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waxaan saaxiibyaal idin ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka daawanayo inuu like ta saaro commentigana ku dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha soomaajistiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay dhinaca kale hadii aynu eegno madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qaaday talaabo cusub iyada oo loo gudbiyay warbixin 5 qodob ka kooban madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay warbixin shaqooyinkii laga qabtay gobolka Mudug ah ka dhageystay maamulka iyo mas'uuliyiinta dawladda ee ku sugan gobolkaasi mas'uuliyiin uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Ciise Awowe ayna ka qayb yihiin xubno kamid ah golayaasha dawladda iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo saraakiisha laamaha amniga la taliyaal madaxweyne maamul waa maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay siiyeen warbixin ku saabsan amniga guud ee Puntland iyo sidoo kale gobolkaasi koow amniga iyo sida looga shaqeeyay degmada Gaalkacyo oo ay bulshadu bogaadisay lagana dareemay in qorshaha lagu horumarinayo amniga uu yahay mid isaga oo qoraal ah la diyaariyay madaxweynahana la wadaagay labo nabadeynta iyo xalinta colaadda soo noqnoqotay ee ka dhacday gobolka Mudug saddex qorshaha biyaha looga saarayo magaalada oo ay guddi loo xil saaray ay soo bandhigeen iyada oo qiimeyntii iyo wixii farsamo ah ee loo baahan yahay loo diyaariyay afar dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka iyada oo la dhisay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax Xarfo iyo degmooyin kale halka jariiban hawsheedu ay hadda socoto shan dhismaha wadooyinka oo iyadana aad iyo aad loo diyaariyay waxaa xariga laga jiray wajiga koowaad ee wadada laamiga ah ee bartamaha magaalada Marta iyada oo qaybaha kala duwan ee
جدد كواوي نال لقرشيي وحاسدو كلا لقرشيي لسمها ودد اسكو حتى قال كعيو إيا حرفو سدو كلا وحال سيحاي هشيسك ديب أوليسك يدا يعتركا ودد اسكو حرتا قبل هذا بنتلان أو أي ودقلين وسارد مالية دا يسدو كلا شركتها لسيا وقدم بين مدحوينها مامولك بنتلان سعير عبد الله هيداني أيا بقادية شقده وناكسان إلا قبتي oo ah ujeedka wafdigan ugu yimid inay u soo bandhigeen wixii wanaag ahaa ee reer Puntland ay u qabteen iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Hidani uu ku amaanay shaqadan quruxda badan ee la qabtay isagoo sheegay in ay tani tahay waxa ay dadka reer Puntland u doorteen madaxdooda sidoo kale ay ka sugayaan maamulka Puntland waxyaabaha hadda uu sameeyay ee dadaalada horumarineed waxay dad badan leeyihiin waa fursad kale oo uu heysto madaxweynaha maamulka كونفور قلبيد عبد العسيس لفتقرين او هادا دادكي سي كالبر اي آمن سيهين ما دام خلاف كي دولاد دحي اسامين كو ياشي هادان اللو باهين هاي سي او دورشاد او غصو لابتو ان او لي مادو لسمو يسدو كالي ان مامولك او قرحيو تاسينا وحي او نقون كرتا ايا للي هاي فرصد و عبد العسيس لفتقرين مر كالي حلقا كو قبتو وقامياها مامولك كونفور قلبيد سوماليا عبد العسيس لفتقرين ايا وحا حد او هايستا دور فرصدود كواس او قايب كاا خلافك دولاد دكالاد حيايا او سوابي ان رير بنتلا وادب عن رير كونفور قلبيد اي تاقير ووين ام موجيان مامولكو دا اساق او حد بيلاها ديگا كونفور قلبيد اي ديگل يمرفلي انتو دو اقبادن عبدالعسي لفتقرين وكا هايستو تاقيرو تاس او سين ايسا فرصد ان حتا هاب قبيل اما هاب قبائل او مركالي كسو لابتو maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa saameyn ku yeeshay xisadda Itoobiya iyadoo ciidamada ugu badan ee Itoobiya ay ku sugan yihiin dhinaca koonfur galbeed Cabdi Cali Laftagreen ayaana xilligan u arkay arintan inay tahay mid uu ka dhax arki karo fursad ama xal siyaasadeed kaasoo uu mar kale dib ugu soo laaban karo kursiga doorashada oo markii uu xilkan qabanayay dhig badan uu ku daatay iyadoo waliba kursigiisu aad iyadoo loo suluugsan yahay haddana uu ku guuleystay koonfur galbeed waxay u diyaar garoobaysaa doorasho iyadoo doorashadaasina ay keentay in maamulka koonfur galbeed qayb ka mid ah uu la safto Itoobiyaan sidoo kale uu adduunka u muujiyo in Soomaalida aysan maanta isku toofiq ahayn iyadoo waliba hadda xaalka siyaasadeed ee koonfur galbeed uu yahay mid aad iyo aad u culus dawadeeshayna qiimaha badan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijka inta uu socday saaxiibyal waxaan idin la socodsiinayaa anigu Cabdi Cali Hadaad intan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono akhyaarteenu jecelnahay waxaan idin leenahay nabadgelyo.